waayeelka waxgaradka iyo dhalinyarada beesha Bohod ayaa shir jiraayad ay ku qabteen gudaha magaalada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxay kaga hadleen markii ugu horeysay go'aankii xukuumadda Soomaaliland iyo guddida nabadeynta Ceelafweyn loo soo xil saaray ka gaareen deegaanka degmada Darweyne oo ahayd halkii dagaalku ka dhacay. waxay waayeelkan iyo dhalinyaradan iyo waxgaradkan sheegeen inay qaateen beesha Bohod go'aankaas oo ahaa in labada beelood ee ku dagaalamay Darweyne ay si isku mid ah labadooda beeloodba uga baxaan gudaha magaalada Darweyne beeloodadoodan ay ka rabaan si ku meel gaar ah inta xal laga gaarayo colaadaha soo noqnoqday ee u dhaxeeya labadooda beelood. go'aankaas oo aan ka hirgelin waa siday hadalka u dhigeen xagga xukuumadda Soomaaliland iyo xagga beesha dhigooda ahba welina ay ku sugan yihiin beesha Sacad Yuunus gudaha magaalada Darweyne taas oo ay ku tilmaameen cadaalad darro laga galay beeshooda. sidoo kale waxay baaq u direen guddida nabadgelyada Ceelafweyn iyo xukuumadda Soomaalilandba in arintaas hoos loo eego oo si degdeg ah wax looga qabto. iyagoo amuurahaas ka hadlayana waxay yiraahdeen dowladuna aad bay u shaqaysay u dadaashay in shaqooyinka soo afjarto. guddida nabadgelyada iyo wadaadada dhexdhexaadka ahina aad iyo aad baan ugu kalsoonahay go'aankii ay ka soo saareen Darweyne kaasoo ahaa in laga qaado maleeshiyaadkii isdilayay goobihii ay kala deganaayeen. annagu waanu amar qaadanay waanu ka qaadanay, laakiin waxaan noo cadaynaynaa guddida nabadgelyada iyo dowladaba in weli dhaqdhaqaaqoodii ciidan uu ku sugan yahay aagii, in Darweyne aan loo simeyn, in weli qolana ay magaaladii iyo aageedii ku jirto iyadoo ciidamaysan, qolana ay ciidamadeedii ka rartay oo weli aanay Darweyne xataa alanka aanay geli karin. waxaanu aad uga xunahay in Darweyne mar labaad laga soo bilaabo ciidamo la ururinayo oo haddii alla ka dhigo beelaysan oo hubaysan, in alanka caari wadankii ka siiganayo tiknikadiisii la marayo, xukuumadduna aanay waxba ka qabanayn oo ay indhaha iska ridayso. aad iyo aad baanu arrintaa uga xunahay. waxaanu leenahay waanu taageersanahay go'aanka nabadgelyada iyo nabadgelyada wixii ka shaqeynayaba, laakiin waxaanu leenahay arrinta Darweyne ma aha arrin dhow. weli ciidamadoodii way urursan yihiin, weli aagii bay degan yihiin, weli shaqaaqadii bay wadaan. waxaa laga qabto halkan waxaanu kusoo jeedinaynaa baaqaas oo ku saabsan go'aamadii ay xukuumaddu kusoo jeedisay Darweyne inaan gudaheeda la gelin inta nabadeynta laga shaqeynayo. haddaanu nahay beesha Bohod go'aankaa waanu qaadanay. kadib waxaa dhacday in beeshii kale soo gashay oo magaaladii ay ku jirto, taasina ay tahay arrin sharci darro ah oo aanu ku dhaliilayno dowladda. arrintaana waxaanu leenahay sidii go'aanku hore ee xukuumaddu ay gashay waa inuu fulaa, haddii kale waa in labada beeloodba loo soo daayaa magaalada oo aanay beel qori gelin. waa sharci darro arrintaa xukuumadda waanu ku dhaliilaynaa. waxaanu leenahay go'aankii ay ka soo saartay arrintaasi ha fulo, haddii kale labada beelood baa loo fasaxo magaalada. waxa weeye anagu arrintii Darweyne waxaanu ka leenahay labada beelood xukuumaddu dadku xukun bay ka soo waxay ciidan beeladada hal kala fogeeyo oo ciidan beelada urursan yu jirin oo aaga Darweyne ka caaganaado oo beelaysan oo aan ka dowladahayn. waxa muuqata in beel kamid ah inay iska soo gashay oo sideedii caadi ah hawlaheedu u wadato oo soo gashay oo ciidan beelada halkii ay joogeen ay iska joogaan oo ay soo galaan si caadi ah soo galaan. annaguna aanu ka maqanahay xaafadahayagii iyo caruurahayagii aanu ka maqano ayga joogaan oo ay ka maqay kama tabaxsan yihiin oo iska daay kuwa raashinka ka doonanaya askarta ka codsiga ka soo wareysay loo diiday. sidaan waxaan u warnaa cadaalad darro iyo waxaan magaraysa dawladda amarka ay si jilicsan ay u la isticmaalayso aanay go'aankeedii aan fulin. haddana sidaa aan ahayn waxa weeye labadii beelood loo soo fasaxo ama hay isku dilaan ama hawada joogeen ama ka heshiiyeen say doonaan iyagu ka yeelaan ha loo fasaxo oo ciidamadan laga qaado dawladda magaca dawladda sheeganaya ama dee ha ka wada maqnaadeen ama hawada joogaan. sidaa waxaan leeyahay waa cadaalad darro mid loo dul qaadanaya maaha. xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa inay amarka ku dhaqanto oo fuliso oo magaraysa say tahay fuliso aan ahayn si total ay faraha uga baxdo. waxaan u sheegaynaa meelihii ay ka dhaceen shaqaqooyinku sida Darweyne oo kale. Darweyne amar baa dowladda iyo guddiduba waxay amar ku bixiyeen in laga kala raro maleeshiya beelaadka. annaku haddii aanu nahay maleeshiyada beesha Bohod macnaha waanu ka raranay waana dhammaynay hawshaa. waxsaanu iminka ka warhaynaa oo ka warhelay in ay dhanka kale maleeshiyadoodii sidii u hubaysan tahay oo u joogto goobihii lalahaa laga guuro magaaladiina ay ku soo galaan. kuwa iyaguna marka ay haddii mid siyaado soo eeg qofkaagii ama caruurahaagii dowladdu ay si magaranaysaa xabdhaaf ay wax uga qabato. kuwa aniga oo ku hadlaya afka beesha Bohod ee dhalinyarada iyo waayeelka mid kasta ha ahaadee annagu waanu qaadanay amaradii dawladdu ka fadhisay kaasoo ahaa in ay dawladdu tiri ka baxa
darar weyne labadiina ciidan beeleed oo ha laga saaro ha la baabiyo labada ciidan beeleed waanu qaadanay ciidanka iyaga waanu ka saarnay ilaa iyo hadda qof yar oo dhashay inaga nagama galo dhinaca kale ee beesha Sacadoonis kama fulin xukunkaas kama fulin waxaan ognahay koto nin oo ku jira saacad walba iyo habeen walba iyo maalin walba maatadayadii iyo caruurtayadii oo ay layso dawladdu hatigaad ugu darto iyo madax jabin iyo anagii aan soo gelayno ku jirna ayda oo ku dhugatownay taasaan kaga hadlayaa cid kastoo ay khusaysaa arrinta dib ha u eegto hal fuliyo arrinta hal fuliyo hadii kale anaguna sida ugu dhaqsaha badan baan u galeynaa darar weyne waayo waa guryahayagii cidina nabad ku hurdimayso anaga ayda wareegi mayno waxa ogtihiin weydin sheegnaa waan ka hadlaynaa waxa weeye waxaas dad walaalaaba halka ku dagaalamay xilafweyn iyo darar weyne labadaba hadii ay ku dagaalameen dawladdu way timi amar bay ka soo saartay buuxaan labada ciidan beeleed meesha jooga labaduba ka baxaan soo taas waanu qaadanayna ku taa ciidankayagii waanu ka saarnay waan kala dirnay laakiin ciidiyaanu siinay oo ah beesha Sacadoonis way joogaan waana cadaan dawladuna way ogtay dawladda kale inta halka joogta waaba kuwa soo deenaya taana waxay ka idaan haystaa ma numaleynaa ciidda meesha joogta oo iyaduna ciidanka ku dhawaanay soo dheeristireen oo aanay macnaha ay yihiin ciidan dacu jejeera taas waxa cadaynaysa maalin dhaw toolaya waxa tagay ninka ugu dambeeyay labada dhacdo ku dhacday maantii wada Axmed Awil ninka la yiraahdo uu hadlay magaaladu degan yahay wuxuu yiri alaab baan uga baahnay ciidanka meesha joogo la hadlay yaa kula soo ciidanka gaariga wada buuri ka kaalay baa lagu yiri inankaaga adigu soo kaxayso gaariga magaalada dhinaceeda markuu maray laba qabal ka hortimi kalarka inta la qabtay ayaa furi laga qaaday saacad baa lagu hatigay halkii markii dambe waxay bartaa dib u qorqo iyakuna waa cadaan way joogaan cidna dah kama saarna haday tahay wasiirada haday tahay culimada diinka haday tahay gudida iskooda soo xilqaamay ee labadan beelood ku dhex jira deegaarta qurayaan la niqine iyadoo tan lagu jiro tan hal la eego baanu leenahay